guddiga farsamada iyo dhismaha maamul goboleedka galmudug state ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi galmudug state uu yeelanayo, kuwaasi oo bedelaya xildhibaanadii hore. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin sayidina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. maanta oo taariikhu tahay bisha janaayo 12/2020, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan bulsho weynta reer galmudug, in shaqadii iyo howlihii maamul udhisida iyo dib ugeelidda maamul goboleedka galmudug oo soo martay stabis ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tallaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda uu noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota haddii alla idmo. sida aad la socotaan, dhismahan iyo dib ugeelidda dowlad goboleedka galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo fikir iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka galmudug. waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qaybtii lixaad ka lahayd ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka galmudug. waxaan kaloo mahad celinaynaa saamilayda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaata ayaduna in arrimahan laisku soo jijido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso galmudug loo dhan yahay, layska wada dhaxarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay. mahadnaqdaas ka bacdi waxaan leeyahay ummadda reer galmudug, maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka galmudug. waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus, waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aad iyo aad loogu kala aragti gudisnaa, waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen, waxa la raadiyeynana way yaraayeen. waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada helin, laakiin annagu waxaan isku daynaya in aan ku dadaalno intii karaankeenna ahay inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee galmudug. waxaan isku daynaa inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer galmudug, waxaana rajaynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii alla idmo in baarlamaanka labaad ee galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka galmudug ah maanta aan fadhiisinay inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka galmudugna, waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka galmudug dhammaanteed. waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan isku wada dul qaadanay, sidii aan isku wada dhimrinay, iyo sidii aan usoo wada shaqaynay. waana mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullah.